وفتي ككل مسيرة كاشانك الصومال هذا احمد حاشي علي عظمي الدولستي يا هو محمود حاشي علمي مسيرة دولة مالية عبد الرحمن عبد الله السعديد حلما نقلها وكلها الصومال كثر صن halka Soomaaliya ka degmada ay buu wax dhaqameedyadeeduba xukuumadda ugu soo gudbiyeen cabashooyin dhinaca horumarka iyo maamulka ba sidoo kale waxa fagaara halkaas ah iyaguna hogaynaha kala hadlay waftiga wasiirada iyo xildhibaanada xisbiga kulmiye shacbigayagii weeye shacbigii doortay dowladda weeye xaqbuu ugu leeyahay inuu bacad joojiyo xaqbuu ugu leeyahay inuu la xisaabtamo xaqbuu ugu leeyahay wixii ay gafto inuu la soco inta waa ogolahay halseyna waa ballan waftigan oo maalintii shalay soo gaaray magaalada ceeregaabo isla markaana nuxurka socdaalkoodu salka ku hayo dardargelinta howlaha doorashada deegaanka ee xisbiga kulmiye ayaa waxay socdaalkooda ku soo mareen degmooyinka galbeedka sanaag halkaas oo ay bulshada kala duwan kulmo kuwa soo yeesheen waxaana la filayaa inay maalmahan gudaha degmada ceeregaabo waftigan xisbiga kulmiye ka bilaabi doonaan howlaha dardargelinta xisbigoodan waa cabdulaahi xuseen darwiish shabakada caalamiga ee odwn news ceeregaabo